وأنتو يتعرق وطعي لبعتن كبشة الضبعات لبكن يلبعتن يصدح الفريق كنتن يلبعت فريق سافر يطبنات بدون قدوم يمدن يال كورم كوا صدن يسقال مدن فسح يجرو واشن مغناشون والله يلبعتن بدون قدوم يمدن يال وحينو هالمالميت كانو كوب بالعبان انا عدا قرآن كريم كا وحانكو سودوين يا حلبان عبد الله السعيد احمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. الحمد لله إلى إبان ماسكر سبحانه وتعالى مذن قدوني مذن يال حالك السلام يا سلامة إسلامك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام وحن نصدر دار مينا أنا وكبلا بيا نفط إذا يولى الله الرمان تقوى الله سبحانه وتعالى وحن نسحصو سنينا الدنيا داني إن يتهاي أختي كوما ولا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إلهي سبحانه وتعالى وحي إلى الدنيا ذا أكو دق مننا شيطان يوسن إذن دقي نفي الشيطان ووحيالها اللي إنو كدقي الدون كان واح كوما نبي محمد صلوات ربي وسلام حديث وحي كيري إن الدنيا حلوة خضرة وإن الله مستخلفكم فيها فينظر كيف تعملون فاتقوا الدنيا واتقوا النساء فإن أول فتنة كانت بني إسرائيل في النساء أو كما قال صلى الله عليه وسلم. نبي وحي الدنيا ذا كبقى هاوين كان كبقى في تنتوضا مدن قدومية كسود ووستان وغفرتيد هاو الملمات كساك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى أجمعين. شير قدونك مدن ياشا شرفت بدن يقول هاو كيلة دولة بلان حق إياها قاسم ياشا ولو دينا ذا قولها بهذا وربعين تبا لما أنت واحد يقول السلام يا سلامة إسلام كان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبحان أكسن ولا ليال واحد كو قد يجرني ضدي حيركي وحكا بدل كحيركا إلى الانتا يا مارينتا ديغانكا يا دولة بدلان واحد نشالي كوچو جرني قضب كتطواتنا حيركا سوحوي بغولي الشن شن يصدون قضب بينو على إن شاء الله بلا كريم عربنا إنه قاف تشينا تستور كدولة بدلان قدم كا تدواتنات and فرقتي سكوات إن عن قدم قدم يسود التاجنو سيدنا هوش ودني شن يسطن كا قدم إن شاء الله بلا كريم وإن هوش ما أنت عين يسك سوق بكبينو and قشين لولا بعد وحوي مركا and وحا تال سوتشيدين يدونا عن سحين مجا عصب أو لوب هي قبل كردفو إن شاء الله بلا كريم magaas oo loo bixiyay gobolka raas asayr insha Allah ee shaqada dhameeyna soo jeedintaas insha Allah qolaha laga hor akhri doonaa dadna weyno weyno ansixin doonaa hadii la ka dhigo insha Allah bilahi kariim marka araba in mudanayaashu ay shaqada halkii ay socotay ay la soo wada baxno xeerkii aynu ka shaqeyno insha Allah bilahi kariim waxaan ku wareejinayaa agaasim Cabdi Nuur isuu inooga sii bilaabo qodobka 27aad ee jaagnay qodobka 27aad waa sidii hore xeer ku yimi wax ka bedel kuma siimayn qodobka 27aad marka aniga halkeedi ka sii wadaya marka aynu gaadhno qodobada wax ka bedelka lagu sameeyay bayn gelgelina inta hore is wax ku cusanaya gudigi inay soo fariistaan insha Allah dakhri soo fariista mudanayaal mudanayaal qodobka 27aad wuxuu ka waramayaa bixinta amarka dib u soo noqosho nooleynta deegaanka qodobkaas waa sidii hore xeerka gudigu wax ka bedel kuma soo sameyn xeerkiina waa haystaan insha Allah bilahi kariim marka waxaan ku wareejinayaa golaha insha Allah bilahi kariim haday wax ku darayaan wax ka reebayaan insha Allah bilahi kariim soo dhawaada golaha insha Allah hadii kale waxaan guda gelinaa codayntiisi waaye mudanayaal koorumka astee sodon mudanayaal qodobka 27aad ee xeerka sidii xukuumadu golaha ugu soo gudbisay ayaa ogol جيد مو آموس مدنيال
qodobka 12aad codayntiisa waxa uu dhacay sidatan koorumku waa 83 sidii hore xeerka xukuumadda golaha uu soo gudbisay ogol waa 83 diidmo waa eber aamis waa eber 83kii cod ee koorumka fadhiisaasi ku dhayn sidaa daraadeed qodobka 12aad ee xeerku sidaasi ansax ku yahay oo xeerku galay mudanayaal idinku mahadsantiin mudane gudoomiye anigu erayga axkaamta waa af carabi ah waana xukun marka waxa uu meesha laga hadlayo iyo eray bixintan ismalaha marka wax kaga haboon bay ku wacnaan lahayd oo maasantiin ilow dowla horbeed baanu lahay soomaaliga inuu carabi iyo isku jiraa iyo soomaaliga oo iyo carabi isku jiraan marka waa isku mid barbar baa ta carabi la isticmaalaya haddii soomaalia dowlatu carab baynu nahay axkaamtaas eray kale oo soomaaliya oo u dhigma ayaa aad baana uga doonna wax kalena ma ahane inta xeerarka luqad ingiliishka marka la isticmaalayo marka qodob la refer gareynayo waxaa la yidhaahdaa professionistkii ku jiray qodobkaas saasaa loo xigtaa marka ereygii professionist carabiga marka loo tarjumo wuxuu noqonayaa axkaam erey kale oo marka soomaaliya oo dhammaan axkaamtii ama qodobadii ku jiray faqradahaas oo dhan koobaya siiqa ahaan baan weyne marka axkaamtaasaan qaadan oo qaadan ma garatay guddi waa ku maadsayiin halka xaaji baynu u daynaynaa waxaana jira xeer dhan oo leedaa xeerka axkaamta qoyska soo ma ogdin xeerka axkaamta qoyska ee puntland halkaas uu ka dhex raacay xildhibaan xaaji xuseen family law marka halkaas aynu u daynaynaa insha allah bismillah kariim guddoomiye waana expert golaha wuxuu soo hogaaminaya 12 sano marka maadsantiin insha allah bismillah kariim xeerkan intii aynu soo marnay wuxuu waajibinayaa khidmado iyo ganaaxyo fara badan shuruucdeenna maaliyadeed ee dalkana waxay leedahay qofka markii lacagta laga qaadayo jowinka laga qaadayo waa inuu ka diiwaangashan yahay xisaabiyaha guud hantidaasina waa inay ku dhacdaa khasnada guud ee dowladda dhowr goor halkan waxaa lagu soo bandhigay in la sameeyo single treasure account oo la sameeyey marka in ay wasaaraddu akoon iyadu maamulayso lacagtaas ku dhacdo waxaan filayaa inay ka hor imanayso xeerarkeenna maaliyadeed ee jira marka waxaan soo jeedin lahaa in lagu bedelo dhammaan khidmadaha iyo ganaaxyada uu xeerkan waajibinayo waxaa la waafajinayaa hanaankeenna hanaanka maaliyadeed ee dowladda Muntland oo maasantay horta qodob arrin dastuuriya bu ku hadlay xildhibaan cabdiraxmaan marka mu helin qof ku taageero kale laakiin dastuurkaa taageeray dee maadi qodobka qodob dastuuriya oo la isxusiya ahayna waa inaynu isaga u gudubnaa oo sharciga ilaalina soo sidaa maaha shuruucda wax walba ka asala marka mudanayaal codayntu waxay u dhici doontaa sida tan qodobka 29aad wax ka bedelkii golaha sidii hore xeerka diidmo iyo aamus mudanayaal qodobka 29aad ee xeerka wax ka bedelkii golaha ayaa ogol sidii hore xeerka diidmo aamus mudanayaal codayntii qodobka 29aad waxay u dhacday sida tan koorumku waa 43 wax ka bedelkii golaha ogol waa 43 sidii hore xeerka waa eber diidmo waa eber aamis waa eber 43kii cod ee koorumka golaha fadhiya sidaas uu ansax ku yahay sidaa daraadeed ku dhan yahay sidaa daraadeed qodobka 29aad ee xeerku sidaas uu ansax ku yahay oo xeerku galay mudanayaal idinku mahadsantiin waxaynu ansixaynaa si guud xeerka marka insha allah inagoo waafajinaynaa habraaceen inshaada codayntu waxay u dhici doontaa sida tan mudanayaal waa ogol diidmo iyo aamus insha allah bismillah kariim mudanayaal wax ka bedelka xeerka ilaalinta iyo maaraynta deegaanka ee dowladda Puntland ee soomaaliyeed wax ka bedelkii guddi ku sameeyey kii golaha sii qadayntii iyo waafajintii dastuurka yaa ogol diidmo aamus mudanayaal codayntu waxay u dhacday sida tan koorumku waa 43 wax ka bedelka xeerka ilaalinta iyo maaraynta deegaanka ee dowladda Puntland ee soomaaliyeed ogol waa 43 diidmo
وإبر آموس وإبر صدحي آفرتن كي عود كورم كفرديا قلو سيداس كودين هاي سيداد راتي مدن ايال سيداس اي انسا كنت هاي وحكا بدل كي قديقا كي قلاها وفشنتي دستور كا سيقادين تي لغو سميي حيركا الالينتا اي مارين تا دقان كا دولة بدلان هاي سوماليات سيداس اي انسا كوي هاي مركا او فافن تا رسميقا كسو بحانا او كودقان جليا مدن ايال دي كنوا ماسنتين قديقا ايا وحي عصدين انان كلمت دي دردارا كسينو قديقا ايان كوري چين يكسر واد مدن ايال لا يعني هو قال يا حرك حرك واحد إنه رواص إني باركي بده إنه قال إيوه حرك الصبح هذا لو وضو حرك إنه رواص رواص إني إيه ولي الناس إني هدي ما نقول ما هي را جناح على الله بقوله قدام الكواس إنه كورة دلوقتي إنه قطع وحوي هي ما يدور يا واحد يرني بقى حرك يا سعسنا إيه كي بده إنه قال إنه كورة إني نجت كو عصبنا الناس إنه وحبت اليرة وجبتنا هالسوق رأينا بركة إنه كو لكن هذا بخلق قلب الناس إني سديسة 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 إلى عشرة طبعا هناك إني حيرك كل واسع سناين وعجبت اليرة ما كتلي وهو بعتكنك لا بعتكنك جوج كم كنك وعزوع مارتي لو وقت يعني غادي كرمها بركة أنا وحنا الله حيرك إنه يلا أركي بيا ذي نوي على مركوارة مركلة نوك أنا حركة أي نسب نسب إنسانه أوع معنا لا هدي اللي بدل إتاينا أي نمركا أجنو حتى أنا هاي أنا لا أنا هاي الله نخذه قالوا أساسية هاي هو يا الله مركا يعني أوش اللي نجي قاعدنا حير العصب الله كانوا ودل كوبايا وما سيا حلا من حاجة حسن مدن يال نقول حركة عبر عبارة كان مرينا حيرو مركي قلها هوري مدان أنتي حكومتك السوق قدام inaga amel dhawan fariisan karno ma celin karno talaasi waxa ku qaboon tahay dad xeer ka soo gudbinaya in la yiraahdo sida wada laakiin inaga mar hadda inoo yimaadaan habraacna sida ay u kala muhiimsan yihiin shaqadooda loo kala baahanyahay markay badan yihiin ba xeer ka loo soo kala hormariyaa waan laga wada shaqeynayaa xilwaankuna uu ku maasay taladiisa gudiga sharafta badan aad iyo aad baan ma naqayaa waxaan ka codsanayaa inay fariistaan wadin ka ma naqayaa shaqadii aad soo qabateen sida wanaagsan xeer ka uga soo shaqeysaan xeerkan inuu inagu harto maanta qaybinaynaa insha Allah billahi kariim xeerka maalintii hore ay xeerka hore la qaybinay ayuu xeerki kala la qornaa marka akhrintii waa la jeediyay waxaanu marinaynaa hadda akhrintii labaad inay ku soo sameeyaan gudigu waa xeerka magaciisa wax leedaa wax ka bedelka sharciiga aasaasiga ee bangiga dawladda Puntland xeerka ha loo qaybiyo golaha insha Allah billahi kariim xeerkan waxa iska laan ku wareejinaynaa gudiga maaliyadda xisaabaadka iyo dhaqaalaha golaha wakiilada oo uu kusimaha gudoomiyaha yahay gudoomiye ku xigeenkeena yahay xildhibaan maxamed abdullahi cilmi dhubane xildhibaan gudoomiye laba casho way idinku filantahay soomaaha xeerkan ma badna laakiin marka si kale loo eego wuxuu baahan ka fiirsi iyo in maarta aad loo fagro marka insha Allah waxaan qaadanaynaa saddex beri oo ka bilaabaya sabtiga beri waa jimce oo waamina maalinta soo weeye marka saddex beri gudoomiye looga dhig waxaan u keenaynaa insha Allah maalinta ma xalibaan xalibaan talada keenin maalinta talada insha Allah xalibaan saakan arta ka hadalnay maanta idin ka bilaabaysaa insha Allah maanta iyo sabtida hadda haystaan sidoo iska gabagabeyna xalibaan insha Allah waa laga shaqeynayaa gudiga shaqada qabanaya kula shaqeynayaan gudigu tiin halkii ba haysta insha Allah marka saasaan u deeyneynaa xalibaan waa soo sawreyna shaqada maanta oo dhan bay shaqeynayaan waxaan keenay markay isniinta miya miya isniinta saasay yeleena maxad waa nin aan ul karabaatay oo ku filantahay adiga ragaaguba fadhiguna waa inoo xireeyo assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh